maalinta haweenka adduunka oo sanad waliba la xuso 8da Maars ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa laga xusay magaalada Hargeysa waxaana munaasabadani soo qaban qaabiyay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu horeyna waxaa halkaas ka hadashay gudoomiyaha komishanka xuquuqda insaanka qaranka Marwo Farxiye Haaji Xuseen waxa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadda haweenka adduunka oo ah maanta oo ay 8da Maars tahay la xusayo farxad weyn bay runtii ii tahay munaasabadana ah munaasabadii labaad ee maanta ka qayb galo tan caawa iyo tan maanta ee marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay u tagtay safar ay hogaamisay wafdi qiimo badan oo tagay magaalada Buurama ama gobolka Awdal run ahaantii waxaan mar labaad salaamayaa haweenweynaha adduunka gaar ahaan haweenka islaamka ah gaar ahaan haweenka Soomaaliland aad baan u salaamayaa mar labaad waxaan salaamayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee hawshan abaabushay ama isku soo dubartayba dhallinyaro iyo haweenba dhammaantood waxaan leeyahay hambaryo sanadka sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo bashbash ayaa ilaahay idinka bareeyaa waxaa leeyahay haweenka reer Soomaaliland waa la dhameeyey inay yihiin lafdhabarta waddanka oo ay ka qaateen qayb la xaalada dhismaha waddanka oo ay u diyaar yihiin inay ilaa imanka ay xoojiyaan oo ay wax ka qabtaan horumarka dalkooda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirku xigeenkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada oo hadda ah wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwo Shukri Xariir. Waxaa xafladeynayna xablo fara badan oo baarlamaan waa in ay soo baxaan oo xabluhu ay yimaadaan. Waa in mihigsi yeelano, waa in aynu maxaa ku dhahday xablaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna diyaar waxay u tahay inay god kasto ay gasho iyo hay-adda xuquuqda insaanka ee fadhiya noo joogto iyo ururkana oo ay makaalkan fadhiya xoogaga halka socda xafiisyada waaweyn dadka jooga ee awooddeed wax ku yeelaysaana waxay diyaar u yihiin inay god kasto inay la gasho aynu ka saarno maxaan ku dhahday inaynu helno inay habluhu ku soo baxaan doorashada soo socota insha allahu tacaala iyo inaynu riixno kootadaas oo aynu u diyaar garowno oo sanadka dhamisteeda maarso marka sanadka loo dabaaldegayo aynu la dabaaldegno hadday nagu meesha wax keenay taasaan idinku baraarujinayaa taasaan idinku dhiirigelinayaa in maxaan ku dhahday xamdi xaaj October telefishinka caalamiga universal Hargeysa.